¡Gracias! <coughs> salaamu calaykum wraxmatullahi tacala wbarakaatu halkani waa borti meidiya m maanta aynu eegno hadalladii ka soo baxay mucaaladkii maxaafadka saddexdaasi xisbi ee dalka xukuma muddanes ku soo haystay arimaha kala duwan ee doorashooyinka ku saabsan doorashada madaxtooyada guud ahaan geedi socodka dimuqraadiyadda dalka gaar ahaan furista ururada iyo guud ahaan xilliga markaasi ay dhacayso ruqsadda iyo omishinka doorshooyinka qaranka u qaabka ay markaasi u shaqeynayaan iyo siday u dhamaystiran yihiin iyo dhinnaashaha maanta ka jira arrimaha nooccana markaynu eegno mudadaasi waxay u muuqanaysaa in ciddii loogu tala galay ama mas-uuliyadda cid kasta oo lahaydba inay ka gaabisay inay hawshaasi sidii loogu tala galay ay u dhammaystirto taasoo noqoneysaa xukuumadda talada dalka haysa

aanu markaasi yani aanay sdhaamin markaynu ka hadlayno xisbiyadan malka mucaaradka iyo muxaafidka ama mas-uuliyiinta dadka ay u haystaan dadka jamhuuriyadda somalilan oo noqonaya siyaasiyiinta noocaasa ee kaalintoodii gabay ee ummadan sidaasi walaahowga iyo werwarka ugu abuuraya inaynan ka dhageysan karin arrimaan halkan waxaynu hor yaalaa markaad eegto gudoomiyihii golaha wakiilada jamuuiyadda somalilan waxaa kalo ysnaa halkan nooga muuqda gudoomiyihii golaha guurtida iyo madaxweynihii jamhuuriyadda somalilan oo iyaduna halkan idinka muuqda arimaha caynkaas marka aynu ka hadlayno run ahaantii mas-uuliyiintaasi waxaaynu u saaraynaa xilka ama muuqaalkooda aannu idinku soo dhexgelinaynaa hadalkayaga oo aanu idin soo bandhigaynaa in qarankani markaa eegto cid weliba ay mayndhad leedahay oo ay noqonayso mudaxileedka madaxweynuhu muddo shan sannadoodmuieda golaha wakiiladuna uu yahay muddo shan sannadood muddoxileedka golaha guursidana uu yahay shan sannadood laakiin aanan lahayn xeerkii loo raaci lahaa mar walbana ay yihiin muddoxileedka inay sanad ka dambeeyaan madaxweynaha iyo xukuumadiisa marka ay dhameyhabdhaqanka xukuumada kula dhaqanto xisbiyada iyo tacdiyadii loo geystay dadkii taageerayaasheeda ahaa ee dhibaatadii loo geystay xuquuqdooda meel kaga dhacaysay inaanu ka hadalno waanu ka hadalay afartaa qodoba waxaa shan ku ahaa oo wehrinayay labada gudoomiye

haddaynu intaa kusoo kubno hadalkii xirsi uu arkaasi ka jeedinayisna qayb kale oo kamid ayaa waxaa muuqanaysa inay bulshada usoo gudbinaaen hadalla dle oo ay kaga hadlayaan qodobada lasla soo qaatay ee markaas laga arisanayay iyo qaar kale oo ah kuwii markadhaawacyadaiyo dhibaatadu ay kasoo gaaeen xubnihi kamidkaa isbigaasiwodaritaasoay doonayaan inay dadka dareenkooda ku kasbadan kuna kixiyaan laakiin markooda hore ay tahay in hawsha looga baahnaa ee qarankan lagu badbaadin karaa aanay ahayn mid dadka caadifad loogu abuuro laakiin aanay ahayn insadexdoodabaanu no saddexda xisbi markaad eegto iyo mas-uuliyiintooda hor socotaba in aanu dalkani khatar iyo waalalow yanii dhinaca nabadgelyada ah iyo dadku inay ka baqaan inay khatar ay galaan oo caawaba aad muddo aragtidaad bulshada haysataa inay tahay mid markaas yax yax yaargagaxba ku abuurtay inaynaanka aqbaleen haddaba aynu arintaasiwaxaanu isla ogolaa nomarka ugu horeysa in komishankii qaranka la dedejiyo golaha baarlamaanka uu ka soo noqdo fasax bacdamaa komishanka ay ogolaadaan hmudanayaasha baarlamaankaahina ay ka soo jeedaan saddexda xusbi qaran insadexdaubdin haddii haddaba aynu dhegeysanay wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlaya xeerka kob iyo sagaashan xeerka guud ee doorashooyinka qaranka oo uu ku saxeixay madaxweyne muuse biixi cabdi oo wakhtigan markaynu eegno xitaa muddo kordhintii ugu korrin lahaa salibaan maxamuud aadan oo guddoomiyaha guurtida oo waqtigu faraya markuu commishon ku dhawaaqo sida uu sheegay markaasi wasiirka arrimaha guduhu in ay tahay waa waktigeeda marka ku beganta lakin hadii ay dhaafto mudadii loogu tala galay ma noqon karto inaynu ka dhegaysano arin kasta oo ay noqoto lska arabtia anu aadano aritaa kama yeenno aduu macaad yao haduu maxaafid yahayba marka ay qalad ka sameeyaan amaay ka bee sheegaan inaynu markaas aqbalno alka wxaan kugu soo gudbinaaa qocishu marka ay ka hasan tahay doorashada ama ciddii qaban lahayd o ah snk wayaabaaudhigaa xeemaaha in badna la ariyo banalaga boodo siduu yahay ayaynuu akhrynaa walaa maxaafid baynaanka yala walaa mucaarid baynaanka yali muwaadiniintu waxa ay leedahay maandhadka xukuumaddu o haysata waa iv year haddii ay dhammaysato xi gudasho la'aan u dhammaysan weydo dimuqraadiyaduna ku burburto lagama yeelayo inaynu marka u xambaarino darajo aanay lahayn laakiin waxaynu dooneynaa in wixii ay kasbatay aynu gacanta ka gelino bar-aankugu soo dhoweeyey qaabka ay markaasi u dhacayso ama xeerkaasi u tilmaamayo qolan cisho ka hor waxyaabaha taagan ee imminka uu ka hadlay wasiirku oo aanu markaasi ka rursheegin weliba dhinaca shuruucda garyaqaan yuusuf biixi sidee bu u arkaa in bqolaan maalmood ay ka harsan tahay wakhtigii qorshuhu ahaa inay dhacoy doorashada madaxtooyada somaalilan isla markaana aanay ilaa immika jirin kommishan arrintaasi cayima oo soo jeediya si madaxweynuhu diratoku saaro maalintii doorashada madaxtooyadu ay qabsoomaysay waxaa ka hadhay wakhtigii lagu talagala in la qabto boqol iyo labaatan cisho siday dhigayaan qodobada qodobka lixaad ee xeer number ninety one labada kun iyo labaatanka iyo qodobka lixiyo tobnaad ee xeer number ninety one labada kun iyo labaatanka qodobadaasi waxay si cad u sheegayaan muddada ay la cayimayo waktiga doorashada boqol iyo labaatan cisho kahor qob farqada koowaade xeerku wuxuu sheegayaa in ay waajib ku tahay in ay mudeeyaan ama ay cayimaan uia guddiga doorashooyinka qaranku wakhtiga ay doorashadu qabsoomayso isla markaana qodobka farqadiisa labaad ayaa waxay sheegaysaa boqol iyo labaatan cisho in ka hor maalinta ay doorashadu dhacaysos-aaha isweydiinta le waxa weeyaan faqumka maanta aynu ku jirno ee sharci maadaamaana <FM>: guddidii doorashooyinka qaranku aanay dhammaystirnayn oo ay afar xubnoodinu joogaan isla markaana aanay awoodu lahayn in ay shaqadii sideedii u wada qabtaan yaa mas-uuliyadda leh galnay eewa ka hor bahayd boqoliya labaatanka cisho ka hor in ay soo saaraan guddidu maalinta doorasho dhacayso haddaba waxaa xusid mudan inaanay guddidu aanay sooba saarin boqol iyo labaatan kaa cisho wax muddeyna maadaama oo commishonka doorashooyinka somalilan aanu dhammaystirnayn isla markaana afar xubnood golaha wakiiladu ansixiyey isla markaana madaxweynuhu lagu hordhaariyey afarta kale yaa kale cayimi kara wakhtiga doorashooyinka qabsoomi karaan sida sida uu dhigayaan qodobada aynu hore usoo sheegnay qodobka lixaad iyo qodobka lix iyo tobnaad ee xeer lomber ninety one ma jirto cid kale oo mas-uuliyaddan la leh commishonka doorashooyinka qaranka iyagaa mas-uuliyada lahaa iyagay ahayd inay wakhtigaa cayimaan iyagay ahayd inay soo saaraan midne awoodu maleh uu soo saaro wakhtiga ay qabanayaan doorashada kamana heshiin karaan xeerku wuxuunbuu awoodu siiyey cidda awooda le ee cayimaysa inay tahay comishanka doorashooyinka golayaasha qaranke kale lama lahaa golaha guurtida iyo madaxweynuhu marka ay soo saaraan commishanku ayey iyaguna tasdiiqin ay sameynayaan ama ay go-aana ku soo saaraya laakiin ineshiyeter ama halkii laga bilaabayy waa guddidii doorashooyinka guddidii doorashooyinkuna weli wax cayimaada lagama hayo cid awoodaa la lihido ma jirto wadahadalada u socda xusbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha somalilan oo isla maanta loo ballansan yahay is araggii labaad maxay ku heshiinkaraandanayayaashu midnama awoodu ma laha inay ka heshiiyaan ama ay cayimaan waktiga u qabsoomayso doorashadu sidayn hore usoo sheegnay xeerarku wuxuunbay awood u siiyeen commusinkaiyaguna go-aan ku soo saarayeen laakiin cid bilaabi karta ama ka heshiin karta xisbiyaha ahaadaan ama golayaasha kala ahaadaane cid iska bilaabi karta inay muddo samaysaa ma jirto xeerkuna muu sheegin waana gaab sharci oo aynu galno fokuma qodobka lixaad farqadiisa afraad waxa uu sheegayaa haddii ay doorashada madaxtooyadu arrimo farsamo ay ugu qabsoomi kari weydo in golaha guurtida somalilan ay kordhin karaan iyagooo la tashanaya commishanka doorashooyinka haddii commishonka doorashooyinka somalilan aanu dhammaystirnayn isla markaana aanu shaqaynayn sidee aya sidee ayay u kordhin karaan golaha guurtidu iyayse kala tashan karaan muddada la kordhin karo golaha guurtidu iyaguna awoodu ma laha iyadoona cidi u soo gudbin oo aanu habraacii xeerku sheegaya aanu dhammaystirmin in a iyaguna go-aan iska qaataan ama ay mooshin u ku ansixiyaan go-aan cayimaad doorasho ama muddo kordhin ay ku sameeyaan iyaguna awooduma laha xeerkuna muu sheegin waxa weeyaan in madaxweynuhu usoo gudbiyo madaxweynahana commissionka usoo gudbinaya labadii boroseiger ee ka horreeyey haddii aanay jirin golaha guurtina tallaabadaas xaquma leh mana qaadi karto h doorashda madaxtooyada somalilan ay ku qabsoomaydo wakhtiga loo qorsheeyey ee saddexiya tobanka bishan nofembar

ururadii oo iyaguna muddadoodii marka ay soo socdeen ay kasoo bilaabmeen ajenjuune ay noqdaan gebagabada saddexda ugu dambeeya ama afarta ugu dambeeya ee urur ee soo baxa ee la tartami lahaa saddexdan xisbi ay meesha iyaguna ka maqan yihiin oo ay noqonayso ciddii markaasi loo soo gudbin lahayd kumashikii doorashooyinka noqon weyday saddexda xisbiba hawshoodii inay sugeyso taasoo noqonaysa maadaama mudaxiraedkii xilgudasha la'aan awgeed xukuumadda hadda talada haysa darteed ay ugu dul dhammaatay in aanay noqonayn in qaabka iyo nadamka wax loo wajahaya ay noqonayso mudo kordhin laakiin waxay noqonaysaa in saddexdii xisbi iyo guddoomiyeyaashoodii iyo madaxweynihii maadaama aanay arinta waqhtigii hore aanay la mid ahayn oo ay tahay gaab sharci oo bannaanaaday inay noqoto guurtida oo ah mar walba samad inay ka dambeyso xukuumada talada haysa haddii ay markaas dhibaata ku timaado madaxweynaha oo kale oo ay noqoto in amageeri ama xaun darteed waxba u qaban kari waayo mdxileedkiisa haay maadaammrkaloo kordin kara ay noqonso in meesaasay banaanaato wa diyari n gudoomiyaa guurtidu u nodo in xilka ku simo awaasrn la buuxiyo qda ayaa burburamaadaama ay burburayso looma baahna in saddexdii xisbi ee weliba mid ka midu maxaafid ahaa oo talada dalka iyo xilgudashadiisiba ay ahayd in wix kastoo looga baahan yahay doorashooyinkaasi waqtigii ka hor inta aanay iman saacadno kalidhamastiro a may qabsoomi sidi loogu talagala may dhicin maadaama haddaba taasi ay tahay oo ay qabsooni weyday oo ay dowladdu gabtay xilkeedii umadaxweynuhu hogaaminaa waxaa khasaba in gudoomiyaha guurtidu udimuquraadiyadii mudada dib loogu soo nooleynayo ee dib loo asaasayo ee dib markaasi qoriisku dhiibkii iyo geedi socodkii dimuqraadiyadii dalkani ay abuurmayso in lix bilood ama sannad ay sidaasoo kale xilka u hayso maadaama ay hawshii qabankari weyday dowladii loogu talagalay markaa ma noqonayso mudikordi in madaxweynu helo xisbigiisii yo xisbiya kakaasa ka baxayaan ururaduna halkaasay kusoo afmeermaysaa arimahaasoo dhan oo ino hor yaala ayaa looga baahan yahay in aynu markaa eegno oo aanay bulshada wax dhibaataa ku abuurano cid weliban ay leedahay maandatkeeda wax ka badan inaanay haysan argmaamulay oo ah xeerkaaaa iyo eerka la dhahdo xeer naberfordein labadaa xeer baa maamula maxaanku daahdayy sharciyada doorashooyinka lagu maamulo adaba waqtiganuuku celcelina wasiirku way dhaaftay oowaa maraysaqo yo abata ciso dhow ciso kahorbasdataducelcelimmaawtidyounasibiddbeemarasisutuurtuuraya hadalada e wliba hadalada dhiifdale maanasoo jeediy ee dadkna fajaliwaanoona aarmarkas wiii hawshooda maamul lahaa iyo sidii ay doraadaqabsoomahaydidmarasi magaca iyo maamuuska ku yeelan lahayd ee looga baansiujaaaina hawshaasi hagto ama ay noqoto in doosada idaiigddamm manoqonasoadalasu turturo bulshadu waxaubaaantaausi oreso mrdhamdaebnaareegowaxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaystean ciidan baalaad haddana maanta waan layah inay ciidan shicib oo aan ciidan qaranhayn inay samaysteen halka markaynu ku soo afeerno hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirka arimaha gudaha oo qaabilsan amniga dalkan ayaa wuxuu inoo sheegay inu horena ay u jireen ciidan beereed ay samaysteen xisbiyada mucaarafkii maantana waxaauka celiyey inay samaysteen ciidanbeereed arintaasi waxaay muujinaysaaina ukuumaddu aanay diyaar u ahayn in muddexileedkeedu marka uu dhammaado in ay talada si wanaagsan u bannayso oo ay noqoto mid hawsheedii maadaama ay gudan kari weyday kumishinna aanu jirin doorasho dhacisana aanay jirin in <muchipen> noqoto inay sii joogaan sida ka muuqata wasiirka arimaha gudaha iyo guud ahaan <muchipen> marka laga hadlayo wadahadalkii iyo nidaamkii laga dooneeyey ee labada ode ay ku jireen in madaxweynuhu ka goasadeego taasoo noqonaysa in xukuumada maanta talada haysa ama waqtigeeda mudadayare gaaban uu ka harsan yahay ninay doonayso inay xukunka gacanta ku sii hayso ilaa yo mudo marksayyadu aan la garanan oo noqonsa in iyadoo aan la doono ay markaasi

بوشنا و بوشتيميلية و كل فضلا حتى نقعدو سبتيميسيكلاب كاي لوبل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته